مدحوينها جمهورية دا فدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود ولي وحاو كجرا قرشها ديارينتا رزول زراها جمهورية دا فدرال كي سوماليا مالماها سو صعودة يالا فيلا ياينو مدحوينه كودا واقو رزول زراها أفرت سنه سو صعودة هقامين دونا حكومة دا يولي با هولها شقه دولد حسن شيخ محمود مالمه اللا سو دافاي ورالك لدوان يا كسو بحاي عدا لو مقعابي دونو رزول زارها وحان جره إلا يا حدا رقبضان او مشرحين او سيفيادو دا او قد بييه إن مدحوين حسن شيخ محمود او مقعابو وزير كاكو باده اي حكومة دا وحانا اوغو عدعد سيدا ورالكو شيغيان سالح قلد او اه قدومي هوري قدiga دورشاد مامول كبوتلا يه كينان ويساقونا اه نين ري بوتلانا هالكا دكتا صادق اينو او حقيجيي ان اي سنجرين والرسمي اه او اساقا لوغو مقعابيو لكن سيفيجيسا او هري اوغو ديري اما با ركسا حبادي اي كعود سدين ان سيفيه او صو ديرو سي او اغامد نغضو هجانكا سريه اي دالكا سيدا ويساقو با عدييي هدبا أهلكن وحاندين كسو قدبين دونا واربحين كوبان أو كسابسن خلافك حسن شيخ محمود إسعيد إلهي داني كسلايسن أرينتا دونيستا سعيد داني رزول زراها الجمهورية دا فدرال كي سوماليا مركي لغو جيريه أولولاها دورا شادا سعيد عبداللهي داني وحاو كميدها راقي سيدوين محمد عبداللهي فرماجا وغوهر يميد وحاونا قوب فقارا أكاشيغي إن قرشيه سكوباد لباد يصدحاد ويهي سيدي محمد عبداللهي فرماجو ماشا لو دافن لها وانا قوشا وغوين سعيد عبداللهي داني ومانتا كنا لونيو إن كستاه او قول دروين او اح دقال فربادن او كبحي مامولكي بطلان او خلافات يولي با كلاشكي سو كلا دحقلي يو سيدو كلاتو إن اواي مدحوينيه جمهورية دا لكن وحاو سعيد قولو أركاه إن أوكو قوليستي فرماجو دافين تا كورسيغا ودافيي إيا سيدو كالاتو ريزولو زاريهي أوليه أوكو درين يو لكن أوسان رجوين كاقبين حليغان مدحوين حسن شيخ محمود أيا حليغي هاي دورو شادو سعوتي غارهان وقتيغي لغو سوغناه تندادا أفيسيوني إيه دورو شادو كدعيسي سعيد عبداللهي داني بلانقاد رسمي أو سميي وها إن ريزولو زارها لغا ديغا يو كدب مركي أي دورو شادو سو إزدلاتي سعيد عبداللهي داني إيو حسن شيخ محمود أكلمي أيا حسن شيخ محمود وحا وسكدي دي دامع سعيد داني كسابسن إن ريزولو زارها لغا ديغو وحا ونا حسن شيخ محمود حلغا سيو شاقي إن أي تهي وقتيغن دكدك ونا أباهن يهي تلوين يتو سالوين فربادن او arrimahan la xiriira saciidna isla markiiba waa uu ka xanaaqay marba hadii laga soo tashanayo waxa uu noo arkay gacan uur ku jirta hadiiba uu madaxweynuhu tashi cid ugu noqonayo isaga oo dareemay inaan marnaba suurtagal noqon karin magacaabid isaga xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo isaga oo waxyaabo kala duwan xilligan sababaynayay حسن شيخ محمود كدب لتشيه فربادن او سميه وحا شكي لغا قليه سعيد عبداللهي داني ما داما نوين او سياسة دا مدكو سو جري ايهين ان اي وضا شاقيان ان اي اتكان كرتو تابدل كيدان حسن شيخ محمود او باهن يهي نندالين يرا وهولها شاقة دا حكومة دا وضا سياسة دا هنا انكو مشقولين سيه وصن سامين او يلانين اما با عقبت او نقونين اسبدل كالدوان او كودعا وزيركا كوباد يسيدو كالاتو دورشادا سو سعوتا اي حسن شيخ محمود اللا فيلا يو ان او مرس دحاد اسوسو تاقي دونو كورسيغا اوغو سرية دلكا سعيد عبداللهي داني ايو صاحبكي احمد مدوبي هيا وحا ايل دير كودعضي رجو اي مر اساسيان وهايد ان ريزول وزارها سعيد عبداللهي داني لغادiga يو كونا وضحدلين حسن شيخ محمود حلقنا تاسي واي ادك تهي سيداه اي شيغيا الى كالدوان او حقوغالو اه حفيسك مدحوين حسن شيخ محمود ايو سيدو كالتو كان سعيد عبداللهي داني مركي اوسو بحيي سعيد داني ايو مركلتو حسن شيخ محمود كعود صدي ان
رئيس الوزراها لغادغو لكن حسن اياه اوغو عليي ان او تاشي وضوه الى اياه حدا وغانكا ايو وليبا وضياشا ايو دادكا كالدوانا او لاتشان ايو كدبنا او ارنتاسي غوان كغاري دونو حسن شاق محمود اي ساحي بدي تلوين كالدوان او سو جيتين وحانا انتا بداناي كالتالين ايان سعيد عبدالله ديني وحا او ناعود صدي مركي دنبه مركي تلادو كو بدات ان اساقا لو دافو دمان arrimaha la xiriira ra'iisul wasaaraha go'aankiisa rasmiga ah oo isagu yeesho waana mid xilligan keentay filasho la'aanta in la magacaabi doono Saciid Cabdullaahi Dani wali ma uusan gaarin qoos dhab ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa kulan la yeelan doona kadib maalmaha caleemasaarka Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobaha Jubaland kuwaasi oo kala hadli doona in Saciid Cabdullaahi Dani la siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana meesha ugu dambeysa ee lagu kala qoys qaadanayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankaas gaari doono oo Saciid tijaabin doono iyo in uu qaadan doono talada saaxiibadii oo ay u badan tahay midan dambe Saciid Dani iyo Axmed Madobe ayaa haddii ay halkaasi kala kulmaan ay ku noqonaysa dharbaaxa siyaasadeed iyo ballan weyn oo guuldarro oo looga baxay Saciid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada hadleen marar kala duwan in uu soo boqdo maamulka Puntland gaar ahaan hadda markii uu waday socdaalkii uu ku tagay maamulada qaarkood Saciid Dani ayaana ka hor yimid arintaasi waxaana loo arkay sababta ugu weyn inay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilli horeba saameyn ku yeesho kumilanka shacabka siyaasadda Puntland taasi oo uu Saciid Cabdullaahi Dani ka cararayo uu isku day doono in uu ka ilaaliyo dhowrka sano ee u hadhay marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda la xiriirta Jubaland aan ilaahda Puntland iyo dawladda federaalka Saciid Dani waxa uu ku cawday amaba uu ku cudurdaartay in uu maamulka muddo badan ka maqnaa caqabadana ay ka jiraan isagoo oo ku cusubna ayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan u qaadi karin amaba ayna marti qaadi karin laakiin waxaa loo arkay taasi in ay tahay diidmo oo kaliya iyo meel uu Saciid kaga baxsanayo diidmada Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu Xasan soo booqanin Puntland waxaana taasi ay soo baxday kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku laabtay magaalada Muqdisho si toos ah uma doonayo Saciid Dani inuu ugu hor yimaado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxa uu isku day doonaa in uu yareeyo wada shaqeynta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda federaalka inuu ka ilaaliyo kursiga Puntland dadka u dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu yareeyo galaangalka dawladda federaalka ay maamulkiisa ku yeelan karto isaga oo isu diyaarinaya amaba isku day doona kasbashada dadka reer Puntland oo la sheegay in khilaafaad kala duwan oo isaga iyo madaxweyne ku xigeenka soo kala dhaxgalay baarlamaanka oo weerar ku qaaday iyo waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay midii boosaaska ka dhacday ee BSF iyo Saciid Dani dhaxmartay ay dhamaan caqabadahaasi yihiin kuwo Saciid Cabdullaahi Dani maamulka iyo waliba dadka shacabka ee reer Puntland ay kaga dayrinayaan xaaladiisa iyo sidii uu Puntland isugu sii wadi lahaa umdada kooban ee u dhiman sidoo kale to Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna il dheer arintaasi ku fiirinay waana caqabada guud oo xilligan taagan saddexdan mas'uul kulankooda magaalada Muqdisho kadib caleemasaarka waxa la filayaa in uu ka soo baxo go'aan rasmi ah oo kama dambeysa xaaladuna waxaad moodaa in ay xilligan Saciid Cabdullaahi Dani iyo saaxiibkiis Madobe ku xuntahay aynana tala xita ku yeelan doonin ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda sida wararka qaarkood ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay warar soo baxay sheegayaan in uu xilliganba go'aan ka gaaray qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee siyaasadda sida ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaasha ciidamada iyo xubno kale oo la sheegay in uu horeba u sii asteeyay kali ana ay u dhiman tahay ku dhawaaqista taasi oo iman doonta marka la caleema saaro kadib waxana la filayaa in uu 12-ka iyo maalmaha kale ee xigaba uu magacaabi doono xilal kala duwan oo muhiima waxana warbixin kale oo idinku soo gudbin doonaa xubno dhowr ah oo la filayo in ay noqdaan
مامولكا قبولكا بنادر يوفي لشادا حسن شاق محمود حلي اي جيران تباشو ينكلا دوان او كسو بحايا ساحي بديسي سياسة ديد اي كسو غلب استاغي ديبو دورا شاديسا لكن ان تاسيوران وحاد مودا حادا ان اوسن حسن شاق محمود دق جلق اسين دون ماداما او هايستو مانديد افرسانو او كو مامولا يو ودنكا تاسي او تلادا ودنكو استاغا كاقو هايسو وحي كدن بياه ايو وحابها ايمان دونانا انت بدن مب xeeriyan siyaasiinta Soomaalidu waata ay dad badani leeyihiin hadii ay indheer garad ahaan lahayn caqabadaha iyo waxyaabaha ay sameynayaan waxa ka iman karana ay fiirinayaan in aysan dhibaatooyinka qaar kood iyo fashilka siyaasadeed ku dhacan siyaasiinta Soomaaliyeed.